soo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar ka meel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo sabti ah qodobo xasaasi ah ayaa inoo soo socda fadlan nala joog wararkii ugu dambeeyay qarax ciidamo ka tirsan kuwa Ethiopia oo lala eegtay qasaaro xoogan oo la gaarsiiyay waa isbuucii labaad ama markii labaad arbacadii la soo dhaafay ilaa hadda ayaa laba qarax isdaba joog ah lagu qaaday isla markaasina qaraxii iminka dhacay ayaa waxaa xigay weerar toos ah wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya weeraro loo adeegsaday qaraxyo oo mar kale lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Ethiopia oo ku socdaalayay duleedka degmada qansax dheere ee gobolkaasi Bay islamarkaasina qasaaro xooggan halkaas la gaarsiiyay halka al-shabaab ay ku faantay inay halkaasi qasaaro xooggan gaarsiiyeen qaraxyada oo miina ayaa lagu soo warramayaa inuu kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada iyo dagaalyahanada ka tirsan ururka al-shabaab halkaasina qasaaro ba'an uu ka wada dhashay wararka ayaa sheegaya in qaraxyadaasi iyo dagaalka xiga uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac balse aan la xaqiijin karin inta uu la eg yahay maadaama inta badan Ethiopiaanka ay qariyaan halkaasina ay warbaahinta si toos ugu soo toban karin halka al-shabaab ay sheegatay inay khasaare xoogan gaarsiisay dhinaca kale ururka al-shabaab oo warka soo saaray weerarkaasi ayaa sheegay in ugu yaraan ilaa afar qarax ay la eegteen ciidamada Ethiopia ay qaybta ka ah howlgallada AMISOM isla markaasina ay ku gaarsiiyeen khasaare xoogan sida ay hadalka u dhigeen isla markaasina ay sheegeen halkaasi inay wax badan kaga dileen ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarada ka horreeyay isla markaasina qaraxaasi ilaa iminkaan la caddayn karin khasaaraha rasmiga u gaarsiiyey sidoo kale arbacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidanka Ethiopia qaraxyo lagula eegtay duleedka Bardaale xilli ay kasoo ambabaxeen degmadaasi isla markaasina qarax xooggan halkaasi lagula eegtay arbacadii lasoo dhaafay al-shabaab ayaa had iyo jeer weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ee ku qaada ciidamada huwanta ah gaar ahaan ciidamada Ethiopiaanka AMISOM isla markaasina halkaasi khasaare xooggan kala gaarsiiyay xilliyada ay isaga soo kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maadaama ciidamada Ethiopia qaarkood ay sharci darro ku joogaan dalka isla markaasina aan la ogeyn la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ama aysan shaacin naftigooda khasaaraha soo gaaray al-shabaab oo keliya ayaa sheegata inta badan khasaaraha soo gaaray halka al-shabaab naftigooda khasaaro xooggan la gaarsiiyay isla markaasina idaacadda xoogga dalka ay ka baahiyaan khasaaraha ay gaarsiiyeen ururka al-shabaab al-shabaab ayaa meelo badan laga saaray isla markaasina cir iyo dhulka lala simay isla markaasina qaarkood saraakiil sarsare halkaas lagu xasuuqay wixii wara kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan calansida media fadlan nala joog dhinaca kale banaanbax ka dhanaha galmudug oo ka dhacay balanballe iyo sababta keentay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya wararka naga soo gaaraya degmada balanballe ee gobolka galgaduud ayaa sheegayaan halkaasi maanta uu ka dhacay banaanbax ballaaran oo loogu soo horjeedo maamulka galmudug gaar ahaan wasaaradda qorsheynta maamulkaasi oo cadaalad darro kula dhaqaaqday degmadaasi dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay banaanbax ay ugu soo horjeedaan mashaariic degmooyinka galmudug laga fulinayay oo maalgelinayay midowga yurub ka ah oo laga reebay degmada balanballe isla markaasina ku tilmaamay mid cadaalad darro ah sida aan wararka ku helayno mashaariicdani midowga yurub taageeray ayaa loogu talagalay in laga hirgeliyo ilaa shan degmo ka tirsan maamulka galmudug waxaana booska degmada balanballe lagu bedelay guraceel oo degmo ahaan hoos tagta balanballe sidaasi ayayna keentay inay dadka soo qayladaamiyaan banaanbax xooggan ay sameeyaan banaanbaxayaasha ayaa dab qabadsiinayay sawirka wasiirka qorsheynta galmudug ay ku eedeeyeen cadaalad darro iyo in uu u eexday deegaanada beeshiisa ay degto waxa ayna madaxda sare ee galmudug ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan cadaalad darrada oo kula kacay wasiirka qorsheynta deegaankii uu kasoo jeeday maamulka degmada iyo dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay banaanbaxa loogu soo horjeedo wasaaradda qorsheynta galmudug waxa ayna dadka ku dhawaaqayeen hadallo ay ugu soo horjeedaan galmudug gaar ahaan cadaalad darrada lagu sameeyey si kastaba ahaatee dadkaasi shacabka ahay ayaa u dacwooday ama waraaqad u diray oo codsi ah madaxweynahaasi galmudug axmed qoorqoor islamarkaasina ay doonayaan inuu cadaalad sameeyo maadaama ay ka mid tahay balanballe dadkii loogu talagalay ama degmadii loogu talagalay in halkaasi mashaariicda ay hesho banaanbaxyo aad u xoogan oo loogu soo horjeeda dilkii dhalinyarada ka dhacay ee balcad duleedkeeda isla markaasina dad aad u caraysan ayaa iskugu soo baxay kana soo horjeeda dilkii loo geystay inta badan waxaa lagu eedeeyay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya xasuuqaas inay ka dambeeyeen shacabka ku nool degmada balcad ayaa shalay waxa ay dhigeen shalay galab dibadbaxyo aad u xoogan oo ugu soo horjeeday sideedii dhalinyarada ahaa ee shalay galab meydkooda lasoo dhigay tuulada gololey kuwaasoo ahaa shaqaale xarun MCH oo ku taala deegaankaasi isla markaasina dadka caawi jiray qaar ka mid ah shacabka ayaa shalay iyaga oo madaxa ku xiran marooyin gaduudan waxa ay socod ku soo mareen wadooyinka degmada balcad iyaga oo sheegay in ay aad uga xun yihiin dilkii loo geystay dhalinyarada reer balcad ee bulshada u adeegayay isla markaasina ay aad ugu eedeeyeen dowladda federaalka soomaaliya
qaarkood banaanbaxayaasha oo hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan karin in si bareer ah loo dilo saaxiibadooda oo ahaa dhalinyaro duruufo kala duwan wax ku soo bartay, waxaana madaxda dowladda federaalk soomaaliya ka codsadeen in tallaabo laga qaado dadkii ka dambeeyey, islamarkaasina cadaaladda la keeno si ugu dhaqsiha badan lasoo wada qabto. Dad isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa si kulul waxa ay ugu hadleen dil wadareedkii lagu geystay dhalinyaradaasi ka howlgalayay xarunta MCH-ka oo ku taala deegaanka Gololeye degmada Balcad. Degmada Balcad ka tirsan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina dadkan aad u caraysan ayaa muujiyey inay kici karaan islamarkaasina iska celin karaan ciidamada xoog dalka federaalk Soomaaliya oo dhibaato xun u geystay 8 dhalinyaro islamarkaasina caafimaad ku adeegayay. Si kastaba ha ahaatee, filla Soomaaliya ayaa cawaaqib xumo kala kulantay arrintaas, islamarkaasina beesha caalamka ayaa durbadiiba soo qaylo dhaamisay, islamarkaasina sheegtay inaan loo dulqaadi karin xasuuqaas, islamarkaasina la doonayo dadkii tuutaha watay ee shacabka xasuuqay bannaanka la keeno. dhinaca kale, isla arrintaasi ayaanu ku jirnaa Zamzam Foundation oo ka warbixisay qaabkii ciidanka ay u wateen dhalinyaradii lagu xasuuqay Gololeye, isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ka soo baxaya. Hay-adda Zamzam Foundation ayaa qoraal ay soo saartay shalay gelinkii dambe ugu hadashay habkii ay ciidamada u wateen 8 dhalinyaro oo ka mid ah halkaasi markii lasoo dilay meydkooda lasoo dhigay deegaanka Gololeye degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaasina halkaasi ka warbixisay. Dhalinyaradaasi ayaa sida ay hay-adda sheegtay waxay ciidamada ka wateen xarun caafimaad oo ay hay-adda maamusho. Hadaba qoraalka ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan: abbaare 1:30 ee duhurnimo shalay oo ay taariikhdu ahayd, ayay dhaheen, ama duhurad 27/2020, waxaan xarunta caafimaadka Gololeye ee Gololeye Health oo ka tirsan degmada Balcad oo ay maamusha hay-adda Zamzam Foundation soo galay ciidamo ku labisan dareeska ciidamada. Ciidanka oo hubaysan wejiyadana qarsaday waxay ka haysteen 7 ka mid ah shaqaalihii xarunta caafimaadka iyo qof kale oo dadka deegaanka lamana garan karo halka ay u kaxaysteen, islamarkaasina taasi way caddahay. Koob kadib markii ay taariikhdu tahay 8/2020, waxaa la helay meydadka 8 qof ee ciidanka afduubteen, islamarkaasina bannaanka ay soo dhigeen. Shaqaalaha la xasuuqay ayaa ku sugnaa marka falka afduubka uu dhacayay xaruntooda, kuna guda jiray howlahooda caafimaadka oo ay bulshada ugu haayeen, islamarkaasina howl ayay wadeenbo. Hay-adda Zamzam Foundation waxay cambaaraynaysaa cid walba oo ka dambeysa dilkii xasuuqa ah, islamarkaasina dadkaasi dhalinyarada loogu geystay. Waa dil wadareed arxan daran kana baxsan bini-aadinimada oo loo geystay dad berimageyda ah oo aan waxba galabsan, islamarkaasina shacab u badnaa. Waxaan hay-adaha amniga qaabilsan ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ama Hir Shabeelle laga doonayaa iyo dowladda dhexe ka codsanayna in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo falkaasi xasuuq ah, ciddii ka dambeysana sharciga la horkeeno, islamarkaasina la keeno. Ugu dambeyntii, waxaan tacsi diiraan yaleh ugu direynaa dhammaan qoysaskii, eheladii iyo asxaabtii ee ka geeriyooday marxuumiinta. Waxaana eebbe uga baryayna inuu alla u naxariisto jannada firdowsa ka waraabay, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ayay kusoo gebagabeeyeen. Si kastaba ha ahaatee, labadii hore ee madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ayagana si weyn u cambaarayay. Aan ku horeeya, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa bartiisa kusoo qoray islamarkaasina sheegay, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhalinyaradii qoysaskoodii laga xasuuqay, islamarkaasina cambaarinayna falkii wuxuushnimada ahaa ay u geysteen ciidamada la sheegay in ay tuutaysnaayeen, islamarkaasina sida ku cadbo hay-addii u shaqaynaysay ee ah Zamzam Foundation inay ciidamo tuutaysan halkaasi soo galeen, islamarkaasina kala baxeen. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi: cadaalad ayaan faraynaa, ama waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu dalbanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo qabtaan, haddii kale ayaga ayaaba wax ka og. Isla dhinaca kale, Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa asagana cambaareeyay sheegayna bartiisa gaarka kusoo qoray inuu la qaybsanayo murugada xanuunka tiiraanyada tacsida dhammaan eheladii iyo dadkii uu ka geeriyooday dhalinyaradii wax u soo bartay inay shacabka Soomaalida u adeega, islamarkaasina ayaga oo MCH-ka ku dhex jira, islamarkaasina shacabkii Soomaaliyeed duraya ama caafimaad u adeegaya, la watay, la kaxaystay, la geystay, lasoo dilay, bannaanka lasoo dhigay. Waa 8 dhalinyaro ah, hadda waa 8 dhalinyaro ah. Adduunka iminka waxaa ka socdo hal nin oo keliya ayaa dalkaasi Mareykanka booliis ay ku dileen, islamarkaasina 3-4 waad aragteen in Mareykanka dhammaan la gelgeliyay, islamarkaasina goobihii booliiska xalay ugu dambeysa goobo booliiska la gubay. Si kastaba ha ahaatee, ciidan dowladda federaalka ka tirsan oo tuutihii qaranka wata ayaa 8 dhalinyaro ah islamarkaasina caafimaad soo bartay, si daran caafimaad u soo bartay, si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, lasoo qabtay, lasoo dilay, islamarkaasina aan la garanayn sababta loo dilay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka degmada Balcad ayaa ka dhiidhiyay, islamarkaasina banaanbaxyo xooggan dhigan, iminkana doonaya inay cadaalad sameeyaan. Waxaa macquul ah kacdoon aad u culus inuu ku dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaasina dhaqaatiirtaasi 8 ah lagu dilay xaqooda lasoo dhiciyo.